dadku wuxuu ku daray midda qabyaalada adigu soomaali guud baad ka hadashay ee masaajidii bay qabyaaladu soo gashay buu leeyahay. Masaajidii bay soo gashay, waa runta. Masaajidii bay soo gashay oo dadka hadda islii jooga ama Nairobi ku nool annaga reer macalina waa naxantaan. Masaajidda iyagoon baa haystaan la yidhaahdaa. Bilaal, Hidaayo, Sigis, xaggee Al-Amiin ilaa wadada asna reer macalina joogay. Eidka naga baxsado qolyo Isaaqa ay ku habsadeen. Midda ayada ana qabyaalad ma ahee, xoogow professional ban howlahan diimaha ku nahay, shaqo kale ma naqaano. Tuwaalifka xataa ma naga haysano, tuwaalifka ashraafba haysatee. Almuhim aad baad u qosashay, mise waad fadhidaane hawsha horta iska ilaaliya. Xirfadan diinta iyo howlahan annagaa soo wada jiray marka dowladihii Islaamka dhan masaajidii baa ka soo haray. Meeshii marka uun diin ku agdhowda inaan ku habsanno waa iska gar. Idinku hadda magaalada ku jirtaano waa shaqaysta, waa xogsataan, marka annagoo intaan ku habsanay marka taa waa dhaqan iska jira, dhaqan iska jira. Waagu horena qolyahan reer macalinku waxay ku maamahi jireen wadaad harti loo waayey iyo masjid carab loo waayey, midna ma dhaqmaan. Acraafbaa iska jira, dhaqamaa iska jira. Marka hadda inay dagaalka uu soo galay masaajidda waxaa weeye wixii islaam laga hayay iyo nidaam iyo siyaasado islaam oo dhan ayaa masaajiddii baa ka soo haray, iyo dugsi quraameed iyo meel yaroo markas oo santara intay wadaaddu ku dagaalamayaan. Haddii marka adduunku nabad noqon lahaa oo wadaadahad wax siin lahaydeen oo shaqadu furan lahayd, masaajidka laguma dagaalamay. Asagaba dhadhamad iyo howlihii jidiin ba asagay bay gashay. Masaajidka ku yaalay Canada lagu dagaalamay, Toronto ku yaalay oo qabiil loogu dagaalamay. Kii ku yaalay Oslo mise Tawfiiq oo Sheikh Cumar Faaruq intuu si kale kari waayey uu 4.5 ku qaybiyey 2000 iyo aan waxaan tagay 2000 iyo waxay ahayd 7 baa mar tagay oo dhowr maalmood joogay. Asna waa lagu dagaalamay. Hadda waxaan ka waxaa la ilaahaa xataa gaalay isku dacweeyeen oo meel xun bay maraysaa. Maraykan ma laga qaaday ba? Doktor Maxamed Saalix ma laga qaaday? Waba idinkaaba. Meel walba oo dagaalka uu ka bilowdo waxaan soo ogaaday qoyskan daarood baa weliba lugta u weyn ku leh. Marka hawshaasi dhib jiro weeye, ummadaha looga duceeyo, idinkuna iska ilaaliya. Xirfo iyo mihnadaad ku shaqaysataan barta masaajidaha ku dagaalamina inaad wax ku bixisaan mooye, iskaga leexda. Haddaan laakiin masjid noogu timaada annaga reer macalin ah, mana diir baa galay. Waa iga dhanya warka, warka waa iga dhanya warka.